kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aan daawadeer kusoo dhawaada warka dunida baahinta dawladda Puntland garowe adduunka Yemeniga qodobada warkana waxa ka mid ah Nacara dawladda Puntland oo casho sharaf u sameeyay madaxda ka qayb gashay shirka heritage magaalada Garowe. Shirka lagu hortaga nafaqo darrada ee deegaanka Puntland oo ka furmay magaalada Garowe caasimadda dawladda Puntland. Mas'uuliyiin kala duwan oo dawladda Puntland ka tirsan oo ka qayb galay barnaamijka gaarka ah ee ka boosaaso ciidda lagu gurayo si aysan u saameyn dadka magaaladaasi boosaaso. Dawladda Itoobiyaana waxay shaacisay liiska saraakiil sarsare oo laga dilay tikreegaas markaasna dambiyo ka galay dalkaasi. intaasi daawadeeda qaar ka mid ah qodobada warka dunida warbaahin dawladda Puntland xarunta Garowe idinkaga imaanaya goobada iyo warka faahfaahsan daawan doontaa saacadda qadar fariina wasaaradda caafimaadka Puntland waxa ay hawlo caafimaad ka fulinaysaa deegaanadii duufaanta Gati iyo roobabku saameeyeen ee gobollada Bari iyo Kirkaar si looga hortago cudurrada ka dhalan kara duufaanta iyo daadadkii roobabka sida cudurrada duumada cudurka kalooraha shuban biyoodka iyo xanuunada kale ee kaneecadu ay fidiso baarista iyo daweynta xilli hore waxay yareysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa haddaba haddii aad isku aragtid qandho saaida tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteena xirashada mara kaneecadu waxay ka hortagtaa faafidda cudurka malaariyada iyo cudurrada kale ee kaneecadu fidiso hooyada uurka leh iyo carruurta 5 sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka waana muhiim in mara kaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 bari ah fariintan waxaa idin soo gudbinaysa wasaaradda caafimaadka Puntland isagoo magacaynaa magacaabashina Cabdiraxmaan oo ku bilaawnaysa hordhaca warkaba ku daawanaysa madaxweynaha dawladda Puntland gudana sida Cabdullaahi Dani ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe munaasabada casho sharaf ugu sameeyay mas'uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya ka qayb galay shirka wada tashiga aragti wadaaga ee heritage magaalada Garowe caasimadda dawladda Puntland fafanta warkaasi wariye Maxamed Faisal ayaanu si aan baqadaya madaxweynaha dawladda Puntland madana Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ay sharaf garowe ugu sameeyay madaxda dawladda federaaliga Soomaaliya madaxweynayaasha galmudug iyo Jubaland musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo marti sharafta u timid dooda aragti wadaaga macadka heritage kulankan oo ahaa sharaf ayaa mas'uuliyiin kala duwan ay ka qayb galeen taas oo ahayd mid soo agaasimay madaxweynaha dawladda Puntland madana Saciid Cabdullaahi Dani waxana goob joog ahaa madax ka tirsan dawladda Puntland kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dawladda Puntland ee Garowe ayaa waxa ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaasha gudoonka baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil qolayaasha dawladda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland Maxamuud Faisal TV ga raadiyaha dawladda Puntland Garowe mas'uuliyiin
ان كلا بيرو كتر سندولة بنتلان ايا وحا اي كاقا جران برامج عيدا لوغا قرأي اغار كد كد مقرد بوصاصو احرمتا قبل كبري تاسو اي سميان اسي شركة لوغا مقا عبصو كونستركشن كمبيني سي اي سان اصامي دا كد مقرد اسي بوصاصو عيدا كاقلو احمد شام ايا ففانتا وركاسي بوصاصو ميغا صدري شركه ودانيغا اي سولو كونستراكشن كمباني ايا مانتا عيد كا قادس كبلوداي دربيغا وين اي تكدا مغالدا بوساسو كاسو اسكا غلان عيد بدا اي دربيغا طلاباداس ايا لوغا غولايي ان عيد او غودبين ان تكدا غودهيدا مسؤولين او كميد يحي مامولكا كاستمكا تكدا بوساسو تليها بوليسكا تكدا بوساسو اي وليبا agaasimaha wasaaradda takadaha iyo gaadiidka badda Puntland faraca badda ayaa si wada jir ah goobtaas uga hadlay waxayna sheegeen in talaabada looga gol leeyahay in markaasi ciidani aan u gelin gudaha takada iyadoo dhowr goor hore sidaan oo kale shirkadda Solo Construction Company ay si tabarucaad ah hawshan u sameysay waxaana indhaha ugu qabanayaan ka tarabiil markaasi ciida ka soo qadaya kana soo qaadaya ee derbiga weyn ee takada magaalada Boosaaso halka iska galaan badda iyo wariiba takada Boosaaso marka la eegayo dhinaca dhismaha Khalid Khalif Waqid oo ah agaasimaha waaxda agaasimaha wasaaradda takada iyo gaadiidka badda Puntland faraca badda Maxamed Yuusuf Madobe maamulaha kastamka takada Boosaaso iyo wariiba taliyaha takada Boosaaso Maxamed Cali Haashi ayaa si wada jira ugu mahadceliyay shirkadda wadaniga ee Solo talaabooyinkan mutadawacnimada ee hawshan u qabatay horena u qaban jirtay maamulaha shirkadda Solo Construction Company Yasiin Muuse Boqor oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu horena u qaban jiray haatan uu diyaar u yahay in si mutadawacnimo ah uga qayb qaato banaynta ciidani halista ku ah inay gasho takada Boosaaso ah isha dhaqaalaha Puntland takada oo maxaa ku raaday wasaaradda haday tahay customka ciidanka iyo shirkada Solo si tabarucaad baan lagu qabanaya insha Allah waxaan rajaynaynaa inta shaqo fiican laga qaban doono in ciidasi nagu soo noqon maanta de halkaan waxaan isugu nimay waa shaqada ah waqti badan soo noqonqotay ciida weyn oo gidaarka dhabarka dambe ya haq qorax ka soo baxay dekada ka saaran ka soo dhibaato weyn geysta waqtiga qaboobaha markii la gaaro dabaylo ay ka yimaadaan xagga kooska ay ka yimaadaan oo ciidaasi ay gudaha u dhacdo oo ay buuxiso dekada gudaheeda jambiga soo xiga dhinaca kan arintaas alxamdulillaah kambariga Solo maanta halkan taagan oo laga sheekeyay la dagaalanka ciidatan ma aha markii ugu horeysay oo uu ka qayb qaato ama waxaan dhihi karaa shaqada bulshada wadooyin haday tahay iyo dekada gudaheeda haday tahay iyo qaybta amniga haday tahayba ma aha markii ugu horeysay oo ay si volunteer runtii ay noogala shaqeeyaan arinta tan waxaan u maleynayaa sida uu Khalid sheegay hal sano ka hor bay ahayd markii aan halkan taagnayn oo ciidan sidaan loo rogayay waa lagu soo mooday halkaas sano saakana waxaan u taaganahay waqtigiisii in sidii oo kale loo rogo sida maaragtay la sheegay inta lagu meel gaarayo hadii rabbi idmo oo maaragtay shaqo ku haboon oo dhameystiran laga qabanayo waxaan rabaa markaa warkayga inaan aad ugu mahadceliyo kambaniga Solo oo wadaniga ah oo madaxda ka yahay Yasiin Muuse Boqor halka dhala taagan runtii shaqooyinka aan soo wada qabanay ma koobi karo hadeer waxaan saaka xilliga kan cadceedu taagan tahay dhaladayada aan isugu nimid dibadda shisheeye banaanka xeebta xiga oo gidaarkeeda oo cararadu aad ay u soo buuxisay dabeysha dhacaysana ay gudaha u soo tuurto anaa waxba aan ku dareyn in yar mooyaane waa intii agaasimuhu inoo sheegay agaasime Khalid waxaana uga mahadnaqayaa dhaqdhaqaaqa iyo hawsha iyo isxilqaamidda ee agaasime Khalid uu ka muujiyey muddadii aan wada shaqeynaynay dekada dhexdeeda anoo aad iyo aad mar kale ugu mahadcelinaya tiimka dekada dhammaantii markaan dekada aan lahayn dhammaantii shaqaalaha dekada ka howlgala wasaaradda maaliyadda wasaaradda gaadiidka badii dekadaha wasaaradda amniga qaybta canshuuraha
ilaalada canshuuraha xafiiska BNO wakiiladiisa agaasimo cismaan wada shaqaynta iyo isxilqaamidda muddadii hadda aan joogay aan ku wada shaqaynay waa mid saaka dibadda suuqa ay keentay inaanu samayno mar afaraad oo dambe in laga qaado gidaarka carada shirkadda soolo waa shirkad aan runtii xaqiiqad intaan joogay aan arkay waxqabadkeeda tan maanta carada waxaa ka horreysay 2 mitir oo jayga banaan gudaha ku jira baarkiga alaabta la dhigo barxadda bannaanka alaabta la dhigo 2 mitir oo jaygu gudaha galay si volunteera inay 4 bilood ka hor ay uga shaqaysay noonano 2 mitirna ay ku soo darsantay haddana waddadii hore nooga xirantay degadda afkeeda ahayd oo gudaha ah waxaa kaloo ay soolo naga caawisay ciddii xasuusata waddada degadda ka baxda ee gasho suuqa ilaa iyo saldhiga gaarta oo baabuurtu ay ku gadoomi jirtay raf ahaanteed jay dhigay daamur aan ahaynee olyadii ku shubay adkeeyey ilaa haddana sidii waddada u shaqaysa allah shukra cala waajib weeye kelmaddaydu hadal kale igama furra insha allah shalay toolana wax badan baa meeshaan ka qabannay oo annaga nagaga aadanaa shirkadda soolo oo voluntary ah maxaa jira dhe waxaa garanaysaan isha dhaqaale oo keliya weye puntland maanta ay fiirsanayso waxay leedahay ahmiyad gaara in la ilaaliyo in la kobciyo in la weyneeyo intaba marka anigu waxaan ku jiraa ganacsatada puntland oo hadda weli especially boosaaso degan waqtigayga firaaqada ah diyaar baan u ahay iyada iyo wixii la mid ah oo yacni ummaddayda iyo dalkayga wax loogu qabanayo shalayna waxbaan u qabtay maantana waa u qabanayaa beritoolana waa u heelanahay insha allahu tacaala mar labaad baan leeyahay laa shukur cala waajib si kastaba haatee tallaabadan ciidda looga banaynayo agagaarka tekadaha boosaaso ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xillihii waayihii ugu dambeysay ay ciidda badda ka timaada ay si xawliya ku soo gaaraysay agagaarka tekada lagana baqayay inay gudaha u gasho taasna ay shirkadda solo construction company ay kala shaqaysay wasaaradaha maaliyadda iyo tekadaha dowladda puntland axmed maxamuud maxamed axmed shaam telefishinka iyo raadiyaha dowladda puntland halkaan naga daawanaysa warbaahinta dowladda puntland xarunta garowe iyo warkidan ka imaanaya magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda puntland ayaa waxaa laga daafuray xarunta shidaalka gaadiidka cilad bixinta oo liyo bedelka iyo dhaqista baabuurta ee lagu magacaabo al afwaaj isla markaasna mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda puntland ka tirsana ay goobjoogahayeen wariye maxamed saciid qosle ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya xaruntan ayaa ku taala jidka 30-ka gaar ahaan agagaarka isbitaalka 3 Xidigood waxaana ay ka kooban tahay qaybta shidaalka cilad bixinta baabuurta dhaqistooda olyo beddelkooda iyo qaybta supermarketka oo lagu diyaariyey dhammaan cunooyinka iyo agabyada guryaha mulkiilaha shirkadda alafwaaj group cabdirasaaq maxamuud yuusuf ayaa u mahadceliyey dhammaan intii ka soo qayb qaadatay hirgelinta mashruucan ka qayb qaatay shaqa abuurka bulshada magaalada boosaaso alxamdulilaah ilaah baa mahadis kale noo suurtageliyey inuu mashruucan maanta dhammaado marka hore waxaan u mahadcelinayaa injineerkii dhisay iyo shaqaalihiisa waxaa kaloo u mahadcelinayaa nabadoon faarax saciid nabadoon faarax saciid deer iyo ganacsade jaabir maxamuud maxamed oo ka soo qayb galay furitaanka xaruntan ayaa soo dhaweeyey mashruucan laga hirgeliyey dhanka bari ee magaalada boosaaso shidaal oo taalo jidka 30-ka ah oo isugu jiida waxyaalo badan oo ka mid yahay shidaal supermarket
كله قلالنا أي تايجيرش وقطان جدا صدوكا ويسونا ما شاء الله من لين هاي صداها كيرنا إلهي خير السيو ونحسو دوينينا سولو على لين هاي ما شاء الله مامولها شركة الأفواج بنتلان بشير فارع السعيد أي فافاهي أدقيدا لغاهل أيو حارونتا أولي بدلك يدقست بابورتا الأفواج كسولو الأفواج كاروش أويل جانج halkan hadan kaga warbixiyo waxaan ku haynaa adeeg dhameystiran oo haday noqoto shidaal casri ah oo safaysan haday noqoto foodis haday noqoto dayactirka baabuurta insha Allah ta'ala mar la waxaan soo kordhin doonaa makaanig tayo leh oo magaalada ku cusub bismillaah ta'ala dadka dhamaan shacabka magaalada Boosaaso waa soo dhaweynaa boqolkiiba boqol waxaan rabnaa adeeg dhameystiran inay halkan ugu yimaadaan soo dhawaada marhaba bikum اهلا وسهلا شركه الافواج جروب ايا دنكا كلي حرون سوبر ماركت ادو وين كهيرجليساي اسلا جيتكا صدنكا غارهان اسغويسكا دنكا غالبيد اي حرونتا مدحتويدا اي مغالدا بوساسو محمد سعيد قسلايه وربعينت دولده بونتلان magalada garowe caasimadda dowladda Puntland ayaa waxaa laga furay shir looga hadlayay u qareenida iyo kor u qaadista nafaqada deegaanka Puntland ay ka qayb galay masuuliyiin kala duwan ee dowladda Puntland ka tirsan wariyay Suwes Gaahita ayaa warkaasi inoo haysa shirka u qareenida kor u qaadida nafaqada heer dowlad dhexe gobol iyo degmo oo uu soo qaban qaabiyay xafiiska madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo gudoomiyasha degmooyinka Puntland kaasoo looga hadlayay ka hortagga nafaqa darrada mashruucan oo lagu magacaabo San Movement oo dirada lagu saarayay ka digtoonaanta nafaqa darrada deegaanka Puntland iyadoo uu shirka furay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland waxaana maanta kulanka lagu la fagurayay sidii la isaga xog wareysan lahaa guud ahaan deegaanka Puntland heerka uu marayo nafaqa darrada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland Cabdirisaaq Xirsi Xasan ayaa ka warbixinaya ujeedada shirkan waa forum حي level ah ugu taaynu ku soo badhigayno maxaynu nafaqada rada maxay sababah jira waxa ku faraxsan ah halka inay fadhiyaan wasaaradii rutiliirka ka aha waxa muhiimadu ay tahay sidee baan uga shaqayn kareynaa inaga wada duuban la dirka nafaqada rada ee barnaamijkan marka wuxuu leeyahay saddex level qaybta koowaad oo ah maxtooyadu ay noo lead gareeyso hadda agsimi guud runtu u maasan yahay in kala joogo oo ah isku xirka isku dubaridka qaybta labaadna ah wixii fulin ah wasaaradaha iyo hay'adaha kala shaqeeya inay ka shaqeeyaan oo rab in la fuliyo iyo qaybta saddexaad oo ah community level oo raba meesha runtii hadda aan ku faraxsanahay in la jooga degmooyinkii in bulshada laga wacyigeliyo waxyaalaha ay u baahan yihiin waxaa la ogaaday biyaha iyo waxa loo yaqaan muxuu ahaa nadaafada inay qayb weyn ku leeyihiin nafaqada darrada marka waxaa muhiim ah in runtii arrimahaas laga wada shaqeeyo oo ah cid walba roolka uu ku leeyahay si loo horumarin lahaa Saciid Aadan Anteno gudoomiyaha degmada Bandarbeyla ahna gudoomiye ku xigeenka ururka Algabal ayaa sheegay in la daryeelo dadka nugulka u ah nafaqada darrada marka laga hadlayo hawlaha noocan oo kala waa loo baahan yahay in la taabto daryeelka hooyada iyo dhallaanka waliba waxaa fiican in xoog la saaro tirada dhalashada si loo yareeyo dadka yaryar oo la siiyo cunno isu dheelitiran agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland maxamed cabdirashiid oo shirka furay wuxuu u sheegay in dowladda Puntland qorshe uga degan yahay kor u qaadida nafaqada si looga hortago khatarta nafaqa darrada deegaanka Puntland barnaamijkan runtii madaxtooye ahaan barnaamij aad muhiim noogu aweeyaan waana ku mahadsantiin kasoo qaybgalkan sidaan u ballaaran runtii waxaan xoogga u saarayna kasoo qaybgalka inaan laga soo qaybgalo masjidda loo diraayay waqti badan loo gelinayay muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan nutritionka runtii waa barnaamij aad u weyn barnaamijkan markaan xoogaa wax ka sii barbartay waxyaalahan aad u dareemay inuu yahay dilaaga adduunka ugu weyn ka labaad inuu yahay markii number one la yiraahdo oo kale marka waa dareemi kartaan muhiimadda uu leeyahay
sidoo kale waxyaalahan aad runtii aan ka fahmay intaan joogay mataqaan in sida looga hortagi karo in dhammaan dadku ay helaan nafaqo iyo inaan qorshe u samaysano dhammaan dowlad ahaana sidee baan u yarayn karnaa sidoo kale waxbarashada inay qayb ka ahaato loogyahay qofka nafaqada ah maxaa looga baahan yahay marka taasaan runtii mataqaanaa aan dareemayaa muhiimadda shirka uu leeyahay haddaan ku celiyana waa anoo shir meel kale kuleh oo hadeer soo galay safar inaan dhaho waan imaanayaa suway iska cayte warbaahinta dowladda garow garoonka kubadda cagta ee magaalada qarno ee xarunta gobolka karkaar ayaa lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta ee loo qabtay kooxaha heerka koowaad ee magaalada qarno ee xarunta gobolka karkaar iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan samarkaasna lagu qabtay isla garoonka magaaladaasi qarno wareysi cid muumin axmed ayaa warkaasi inoo haya ciyaartan ayaa ahayd mid lagu soo xidhayay tartan xiisalo muddo ka socday garoonka CK ee magaalada qarno kaasoo u dhexeeyay qaar ka mid a kooxaha ka dhisan magaalada waxaana looga gol lahaa sidii kor loogu qaadi lahaa isku xirnaanta dhallinyarada iyo xoojinta nabadda waxaana soo qabanqaabiyey maamulka garoonka CK tartanka muddadu socday waxaa usoo daawashay tegi jira dhallinyarada magaalada iyagoona la kala safnaa kooxaha dheelaya koobka fiinaalka ciyaarta waxaa isku soo haray labada kooxood ee ku ciyaarayay magaca dowladda hoose iyo carwo hanad markay ciyaartu soo dhammaatay waxaa ugu horeyn madasha xiritaanka ka hadlay ciise xayaatu oo ka tirsan maamulka garoonka CK galabta waxaa halkan nagu soo idaada koob seera ah oo soo socday muddo bilah loona qabtay sideed naado oo seera ah ilaahay waxa fadhigiisa waxaa isugu soo baxay fiinaalkii dowladda hoose iyo five star dowladda hoose five star ayaa badisay saasayna guusha ku raacday five star waxaan u hambalyeynayaa naadiga five star guusha ay gaareen waxaan kaloo u hambalyeynayaa naadiga dowladda hoose halkay soo gaareen sida muuqata waxaan u sameeyay dhiirigelin dhallinyarada mar walba waxaan sportiga ayaan waxaan u taagannahay mahadaannahay CK baa CK inaan hormaro sportiga u istaagno dhallinyarada hadda arkaysa ma dhallinyarada gobolka waxay muujintay aad u fara badan marka waxaan jecelnahay insha allahu inaan intaa in ka badan sameyno aad iyo aad baan waqtimaji aad aad baa u mahadsantihiin xildhibaan axmed qoofalloo ka tirsan golaha deegaanka degmada qardho qaar ka mid a ka soo qabigelayaasha iyo isuduwaha wasaaradda amniga gobolka karkaar axmed nadiif ayaa dhiirigeliyay dhallinyaradii ka qayb qaadanaysa koobkan dhaho xulka five star iyo xulka dowladda hoose aad iyo aad baan u bogaadinayaa labada xul waxay soo kubad dhigeen kubad aad u qurux badan oo qiimo badan oo qaayo badan oo daawasho macan leh waxaan leeyahay xulka guuleystay waxaan balyo xulka aan guuleysanna waxaan leeyahay insha allah sanadka dambe insha allah tribka dambe insha allah guuleysan doontaanin waxaan leeyahay halkaa ka sii wadaa dareenkiina iyo dardargelintiina iyo macani mataqaana horkacina aad baan u faraxsannahay dhallinyarada labada naadi ee dowladda hoose iyo waxa weeye five star labada naadi waa laba naadi oo maasha allah insha allah waa dhallinyarada mustaqbalka aan rajaynayno inay koobab waaweyn insha allah usoo hoyaan gobolka aad bayna u mahadsanyihin cayaartooda siday u deganayd iyo sidii fiicnayd ay u dheelaayeen aad baan u qanacsannahay waana soo dhoweynayna insha allah waana la shaqaynaynaa dhallinyarada dirabidno sidoo kale maamulka garoonka CK ayaa abaalmarino guddoonsiiyey xidigii ugu wanaagsanaa intuu koobku socday balaayarkii ku guulaysa gooldhalinta boortihii iyo macalinkii ugu wanaagsanaa kuwaasoo dhammaantood la siiyey hadiyada gaara maamulka degmada carmo ee gobolka bari ayaa kulan wada tashiya waxay la yeesheen bulshada deegaanka eldaahir islamarkaasna ay kala hadleen qorshayaasha horumarineed iyo habka maamul daadejinta iyadoona dadkaasi mas-uuliyiinta ay kala hadleen si suurtagalnimada ay u tahay in maamul baahin la sameeyo wariye maxamed barre saciid dagaal ayaa warkaasi carmo inooga soo diray bulshada deegaanka ceel daahir ayaa kulan qado iyo soo dhoweyn ah u sameeyey maamulka dowladda hoose ee degmada carmo ujeedka kulankan oo diiradda lagu saarayay horumarinta iyo maamul daadejinta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada carmo xogeeyaha dowladda hoose iyo qaar ka mid a agaasimiyaasha waaxaha dowladda hoose ee degmada carmo odayaasha dhaqanka dhallinyarada iyo haweenka ayaa deegaanka ceel daahir ee degmada carmo ku soo dhoweeyey maamulka dowladda hoose ee degmada carmo waxaana ay wada yeesheen kulamo looga hadlayay horumarinta deegaanka guddoomiyaha deegaanka iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in maamulka degmada ay kala shaqayn doonaan horumarinta deegaanka dhulka meel walba horumar waxaa lagu gaaraa dadku hadday gacmaha isqabsadaaniin ceeldaahir waa la ogyahay waa magaalada xigta meesha la yahay degmada carmo carmo xigta magaalo ahaanna waa labada magaalo isugu dhow leekaanshana waa labada magaalo isugu dhow sidaa darteed inay isku xirmaan oo wixii iskaga xirmaan maamul ahaana deeyada xukunta waa degmada oo ka tirsan gobolka bari
ciidaha waxa ka tirsan degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari systemkaasi saa u gashaa sida darteed inay isku xiran yihiin oo wada shaqeeystaan oo waxa weeye wixii wanaagsan ka shaqeeyaanin oo horumara horumar marka la leeyahay koow caafimaadka waxbarashada biyaha wadooyinka wax loogu yimaado oo bulshadiisa u yimaado oo yaani maaragtay dareenka ay qabaaniin iyo yaani maaragtay wixii baahiya inuu yaani maaragtay muxuu ahaayay ka dhageysto aad baan yaani maaragtay muxuu ahaayay ugu soo dhaweeyneyna waxaan jecel lahay wax qabad labada magaalo haddii loo isku magaalo waa isku mid weeye Carmo iyo Ceeldaahir waa isgaareen waxa loo baahan yahay gudoomiye dadkan waa dadkaagi magaaladu way isku magaalo waxa la rabaa dadkan u yahay in laga shaqeeyo oo wanaaga ama nabadgelyo ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama wadooyin ha ahaato wixii arrimaha bulshada ku saabsan oo dhan diyaar baa loo yahay eedina waxa la idinka rabaa dad wixii maamul ahaan jiray ama dowlad ahaan jiray iyo wixii wax qabad waa la idinka jeedaa waxaan soo dhaweynaynaa isdhexgalka degmada iyo degmada labaad waa laba degmo isleeg laakiin degmadii taasay tahay waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan baraare sanad cusub maalin jimca ah baan ku soo dhaweynaynaa soo dhawaada waxaanuna rajaynaynaa wax qabad waxa wada qabsiga kulamada degdega ah had iyo jeer la qabto oo la joogteeyo wax loo baahan yahay weeye aad baan u soo dhaweynaynaa hadalkaan waxaan leeyahay dhaqsimadkeena la ilaaliyo koob in la saddex galo labo in maamulka iyo odayaashu wada shaqeeyaan rag iyo dumarba boqolkiiba sagaashan hadda Soomaaliya anigu waxaan horumarka koob waxaa ka hablaha iyo dumarka wadajir lagu wada shaqeeyo waxaan leeyahay marka Carmo iyo Ceeldaahir waxa brothers waa walaalo ma taanayo waxyaabaha kuma taanay kartana waa garan kartaa waa horumar la yimaada la yimaado waa soo dhaweynaynaa wixii wanaaga oo wanaagsan oo horumarka degmada iyo tuulada waa soo dhaweynaynaa ka oda ahaan si fiican baan u soo dhaweynaynaa wixii faahfaahin oo kaleeto waxaan odhan lahaa marka dawladdu iskama shaqeyso waxa weeye dawladda aan la shaqeyno dhinacyada iska taagno gudoomiye adiguna maadaama Carmo iyo Ceeldaahir isleegihiin waxaan talo kugu soo jeedin lahaa mudnaanta koowaad meesha asiinaysa Ceeldaahir inay noqoto inta degmada la shaqeyso xogeyaha dawladda hoose ee degmada Carmo Maxamed Cabdirasaaq Axmed iyo gudoomiyaha degmada Carmo Nabadoon Maxamed Ibraahim Xaaji Faarax ayaa ka codsaday bulshada deegaanka inay kala shaqeeyaan horumarinta deegaanka iyo bixinta canshuuraha ku waajibay aanu ku gacan in si dhaweynno shaqadiina iyo systemkiinu idinkana waa magaalada degmadu waa sidee baynu wax deegaanka kamid ah inaynu mas'uul iska saarno qabsanaa koow sidee baynu xuquuqda ina ka maqan oo aynu leenahay weli ma yimaadeen odayaal idinka raali ah oo ma tiraa war gudoomiye waxaanu rabnaa wasaarad hebel inaan tagno xaq baynu ku leenahay waxaan rabaa waxa la iyo wixii hay'adda degmada ku jira inaan anagu waxa diyaar u ahay haddii aan walahay hay'adaha iyo haddii aan walahay dawladda inaan la aadno laakiin waxaan rabnaa inaan iska bilowno inagu dadka ugu horreeya oo wax qabsada inaan noqono oo ka bilaaba magaaladeena inaynu wadooyinka furanno inaynu qashinka iska qaadno inaan horta balgurigeena inagu nadiifino markaa kadib baa waxaa noo soconaya waxaynu rabno war miyaana tabashada dadkayga iyo deegaankayga dhegaysan kara waa dhegaysan karaa waxaan diyaar u ahay wax alla iyo wixii rabno inaynu turxaan bixino inaan idinla turxaan bixiyo laakiin waxaan rabnaa inaynu inta gacmaha isqabsanno kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo ay maamulka degmadu la sameynayeen qaybaha kala duwan ee bulshada si loo sameeyo maamul daadejin la xiriirta degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada maxamed barase ciid maxamed adaal raadiyaha iyo telefishinka dowladda puntland magaalada carmo waa tadaabeer ka dhigayna kugu jira qodobada dibadda waxa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa shaacisay liis ay ku qoran yihiin dad laga laayay Tigray isla markaasna dambiyo dalkaasi ka galay wasaaradda gaashaandiga dalka Itoobiya ayaa soo saartay liiska saraakiil lagu sheegay in laga dilay
TPLF لمركزنا الشيري إن أي دنبي بالكاسي توبية أي كبلا سراكيشان أيا كل انتهى القل لغوان أي ملترقي توبية كفلين قبل كتغريقة سيدي وزارة دا كاشان لغا دالكاسي ورصحافة سوصار تيكوش عيسي وربها مسؤولين توزارة دفاع سوصارين أيا لغوشة بين رقل للدلو وكوشة كورنيل لغم أغا عادي يماني إذا مركز لغوية دين هقا من أيي سيدي وزارة دو أشكتي حسوك كدا أي دالكاسي توبية مدحا هول قلبة وزارة الدفاع دالكاسي توبية يا شر جرادو قبطة وحا كوشة غليس كسراكيشة تي بي الأف اللي قدرة هول قلقة كواسو شغي إن أي مركز ليب وعيان هالكاسي اللي قلقة يي مدانا دا وزارة وركي انتا ينكسو أفمير يا رشين عبد أحمد يا يديسو تبين يا حرمتا ورباهين تدورة دبونتلان قروة يدين كجمارية تاني يا وركا من لما جنتين كوكو مدانا دا وزارة لما انتين با مبادقين